munaasabadan oo ahayd mid lagu soo gunaanadeeyay shirka ay madaxda maamul goboleedyada dalka maalmihii ugu dambeeyay uga socday magaalada dhuusamareebi caasimadda maamulka galmudug ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo, ra-iisul wasaare xasan cali qeyre, madaxda maamul goboleed dalka, wasiirro xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. agaasimaha warfaafinta filla soomaaliya ayaa waxaa ugu horeyntii munaasabadda ka akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirarkii maalmihii ugu dambeeyay uga socday madaxda maamul goboleed dalka iyo dowladda federaalka soomaaliya magaalada dhuusamareebi caasimadda maamulka galmudugga. waxaana ka soo baxay koob waxaa shirku keeyey midnimada iyo wadajirka dadka dalka iyo dadka soomaaliyeed. lambar laba, shirku wuxuu isku raacay in la sii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. shirku waxa uu kaloo isla gartay in la sii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta soomaaliya. madaxda waxay isla meel dhigeen in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonta wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay. madaxda waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah guddigaas oo ka soo baarandegi doona talooyin la xidhiira hannaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. madaxda waxay isku raaceen in shirka labaad laysugu yimaado magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. madaxda waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug 15 bisha August 2020 si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. shirku waxa uu u mahadceliyey dowladda iyo shacabka galmudug soo dhaweynta diiran iyo martigelinta wanaagsan ay u sameeyeen madaxda iyo wafuudda soomaaliyeed ee ka soo qayb. sidoo kale shirku wuxuu bogaadinayaa dib u heshiisiinta ka hana qaaday galmudugta cusub taasoo ay ka dhalatay inay marti geliso shirkan wadatashiga ah ee looga tashanayo ayaha soomaaliya. taasi waxay ku timid hogaaminta wanaagsan ee madaxda galmudug iyo bisaylka ay gaareen keeda si nabad iyo horumar loogu soo si nabadda iyo horumarka salka loogu dhigo. ugu dambeyntii shirku wuxuu u mahadcelinayaa daasha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka geysanayaan dibudhiska iyo horumarinta dowladnimada soomaaliya. madaxda maamul goboleed dalka ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda waxa ayna soo hadal qaadeen waxyaabihii ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey ee la qaateen madaxda dowladda federaalka soomaaliya. madaxweyne iyo marwooyin, shirkan ahmiyaddii uu lahaa iyo miisaankii uu lahaa oo ummadda soomaaliyeed ka sugaysay way ka soo baxday, waana hortiina laga akhriyey iyadoo lagu cabbiray waqtiga iyo xaaladda dalku marayo. waxaan ku qanacsannahay inay madaxdu fakartay, dadaashay, la isxilqaamay, laga soo baxay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii ummadda soomaaliyeed ka sugaysay, intii tala ka geysatay, intii tilmaan fiican ka geysatay, intii dadaal ku biirisayna oo madaxcelinayna. sida aad ku maqasheen warmurtiyeedka, waxaan dhahay ku weynay in ummadda soomaaliyeed danteedu ku jirto inay doorasho dhacdo waqtigii la xadeeyey. halkaasaan ka soo bilaabaynaa tilaabaha halkaasaan ka soo bilaabaynaa. waxaa keliyaho noo dhiman inaan intaan caqligeenna iyo niyaddeenna isu geyno aan dhahno war waqtiga noo haray maxaan qaban karnaa. xaqiiqda warkii baryahan aan nalaga sugaayey waxaa akhriyey laga akhriyey halka nuxurkiisuna waxaan filayaa dadka xooggiisuna ay la baxeen. maanta waa maalin taariikhiya, muddo waxaa taagnaa dabcan, inkastoo dadku aad ii wada fiirinaya, laakiin waa si kafta badna waa kaftabeennaayo kala taagnaan badan baa muddo jirtay. madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah waxay noqotay guuraraac iyo caruur baa loo kala sheekeeyaayo markii la wada fariisto, wax badan baa runtii meesha ka baxay. waa
habeen taariikhi ah oo mudan in la shisheeyo mar kasta. Sidaas ay tahay, waxaan rahnaa annaga reenka wale erey kooyey kulan dhalaas, kulankana kayra dhale xisaabta ku darsada barta isu imaaday. Haddii la yidhaaho kulan baa dhacaya, waa la isu imaana. Haddii la isu yimaadona imaatinkaas kayr buu dhalaa. Imaatinkii ha la isu imaadaba inta la isugu yimid kayrkii ay dhashay waan caawa u fadhinaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kayre oo isna khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in uu kulamadii ugu dambeeyey ee la qaateen madaxda maamul goboleed dalka uu ku salaysanaa isku tanaasulayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkii halkan ka socday maalmihii la soo dhaafay, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa shir ku salaysan isdhegeysi tanaasul, kulligeen aan ka doodaynay dadka Soomaaliyeed. Marna shirkani ma aanay ka soo muuqan wax dhiba, inkastoo dadku ay walwalsanaayeen. Ugu dambeyntiina madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka oo inta badan looga hadlayay kulamadii ugu dambeeyey ee la qaadanayeen madaxda maamul goboleed dalka. Waxa uuna sheegay in ay soo bilaabeen ka shaqaynta dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah maalinta isaga la doortay. Wixii ka dambeeyey waxaa lagu ballamay inaanan qaabkii hore qaabka duwan wax loo sameeyo oo ah doorasho aan lahayn qaabkii dambaraa sida dastuurka uu qabo oo ah doorasho toos ah ama qof iyo cod. Dad badan waa waxay qabaan inaan runtii ah ka dhaafinay oo aanay waxba ka qaban oo sanadkii hadda ugu dambeeyey 2020 aan soo qaraarabin oo maalin walba idaacadaha u sheega shacabkana ugu celceliya. Xaqiiqatan hawsha hadda aan u fadhino waxaan soo bilaawnay markii la doortay, maxaa yeelay waxyaabihii lagu siiyey mandate waa waxaa ka mid ahaa dalku inuu aado qof iyo cod. Afar bilood markaan degnay waa waxaan sameynay guddi oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku midoobeen. Wejiga saddexaad ee shirka ayaa waxaa lagu ballamay in laisku yimaado 15-ka bisha 8-aad ee 2020 si isfahan looga gaaro arrimaha doorashooyinka oo inta badan ay madaxdu isku mari waayeen. Cabdulfatax Maxamed Axmed Shabeelle, TV magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug.